guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxaa maanta kulan la qaateen guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoogka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo soo kaleeto leh guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland. Halkan maanta annagoo ah guddida joogtada ah ee hadda golaha sii haysa, waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddoomiyaha bankiga dhexe, halkaasoo is-xogwaraysi aanu kula lahayn. Aanu runtiina is-xogwaraysigii uuna siiyey macluumaad aad u fara badan oo runtii golaha wakiiladana quseeya, shaqadoodana quseeya. Si fiican oo faahfaahsan ayuu guddoomiyuhu noogu sharxay sida ay u shaqeeyaan, howlaha ay hayaan, caqabadaha haysta, iyo haddii aan laba kuu rooyahay ka gola wakiil ahaan waxyaabaha ay nooga baahan yihiin inaan la qabanno. Marka runtii si aad iyo aad u qurux badan ayaanu arrinkaa waan uga soo wada naaqishnay, meel fiicanna waanu dhignay, waanan wada shaqaynna haddii aan la yidhaahdo wixii hawle annaga xagga golahaana looga baahan yahay. Mid maanta xarunta golaha wakiilada oo aanu kula kulannay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada si ay nooga wareystaan waajibaadka shaqo eenu qaranka u hayno, baanka dhexe shaqadiisa halkay noo marayso, waxyaabaha noo qorshaysan, iyo waxyaabaha gola ahaan nagaga xidhmi kara ee aanu uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Runtii si fiican baanu isku xog wareysanay annaguna ugu warannay muddadii aanu joognay wixii noo qabsoomay, halkaanu iminka wax marinayno, iyo qorshayaasha dhow, waxyaabaha noo qorshaysan oo runtii ku xidhan uun shaqooyinka bankiga dhexe uu qaabilsan yahay qaranka, iyo wixii runtii aanu uga baahanahay shuruuc golaha wakiilada nagaga xidhmi kara ee aanba iminka la yaala aanba ku soo socdaba sida ay noogu fududeyn lahaayeen, maadaama guddida joogtada ay wakiil ka tahay golahii weynihii hadhowna ay horgeyn doonaan. Runtii waana shaqadii dee ruutiinka ahayd ee ka dhaxayn lahayd hay-adaha kala duwan ee qaranka u haya shaqada iyo golahii wakiilada oo isaguna matalaya shacabkii. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaa sida fiican iyaga laftigooda noo qaabileen, arrimihii aanu ka wada hadlayna aanu meel isla dhignay. Saxaafaduna waan salaamayaa waana mahadsantii. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.